maamulka dawladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta magaalada Gabiley gaar ahaan xaafada 18ka May iyo New Gabiley ka sameeyay olole lagu jaraayo isla markaana lagu dabargoynaayo geedka loo yaqaan garawaaga mid wax weeyi sida ay hadda cagafyaduba ay gacanta ugu hayaan ee kooligu ugu jiro inaynu marka hore intan magaalada dhexdeeda ku taala aynu jarno qorshaha labaad ee kalena wax weeyi ka soo bixi doona geedku dawad idinka arkay oo waa geed dhib badan weeye siduu u biqlayaana si fudud oo aad iyo aad u fudud buu u soo biqlayaa marka qorshaha labaadna waa la dagaalanka geedaha soo noqonaya haddaba qorshaha labaad qorshahan koowaad waxa mas-uuliyadeeda qaaday dawladda hoose oo gacanta ku haysa hadday cagafyo tahay iyo hadday shaqaale tahayba runtii dawladda hoose mas-uuliyadda qaaday oo kharashna ku bixisa qorshaha labaad ee aynu doonayno inaynu kula dagaalanno soo noqodkiisa waxaynu rabnaa in shacabka reer Gabiley u diyaar garoobaan aynu harsanaa xaafadda New Gabiley iyo xaafadda 18ka May qorshaha iyagu wuxuu ahaa inaanu mid geeda kaga tegin afarta xaafadood ee magaalada Gabiley geega lagu dheelaya shacabigu ka garsooran yahay waxaa guul sheegan kara cinta iyagu gartaan sidoo kale shacabka ayaa ka dareen celiye isla markaana soo dhaweeyey ololahani banaynayna maanta wadooyinkii waxaan guraynay geed farabaalay nagu haya dhibaato weyn nagu haya geedkaasi oo halku ka baxo aan waxna ka soo bixin doogiir raray macdaalika u sababayay dadka in xashiishka lagu soo guro alxamdulillah ilaahay baa noo suurageliyey maanta inaan dhammayno oo aan geedkaasi wax ka qabanno meeshani waxaa noo gelayay burcadda iyo waraabaha meel aad looga baqan yahayd iminkana halkan aan ka hadlayno teeraan cad buu yah waxaa mataqaanaa aan u mahad celinaynaa hawsha halka ay ka wadaan hadduu ay maayirkii yahay iyo hadday xildhibaanadii yihiin iyo hadday booliskii yihiin maanta halkan bay ku dhan yihiin hawshuna si fiican bay u socotaa waa cabdirasaaq axmed hayaan ilka case star tv gobolka cagaar